waxaan rabaa munaasabadan inaan uga faa'iideysto inaan hambalyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee shalay ku soo gabagaboobay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti aan walaalaha nahay ee ku aadanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii qadiyadda Somaliland xal waara oo midho dhal ah looga gaari lahaa heshiiskaas waa heshiis cuntama qodobo aasaasi oo masiirihiina ku jiraan kuwa ugu muhiimsanna yihiin in arrimaha masiiriga ah lagu dhiirado lana waajaho milil korkii lama dhayo guddiyada farsamada ee labada dhinac hal la dhiso guddiyadu shaqadooda ha bilaabaan xal waara oo midho dhal ah oo inoo jiheeya wadajir iyo walaaltinimo waa in ay keenaan kana soo shaqeeyaan baarlamaankan nasiib buu u leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna nasiib buu u leeyahay in uu ku soo gabagaboobo madaxileedkeennan in qadiyadda soomaaliland xal waara laga gaadho heshiiska waa hambalyeynayaa waana soo dhoweynayaa waxaan leeyahay guul soomaaliya ha israacdo ha midowdo ha walaalowdo walaaltinimo ay naanfacda oo waxayna tarta waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Djibouti oo walaal jira ah dowladda Djibouti iyo shacabka reer Djibouti oo walaal jira ah oo horena gogol soomaali ugu dhigay oo lagu soo noolaaday oo aanu ku baraarnay haddana tan ku dhiirashadeed iyo gogasheedaba leh inta hadhayna waxaan leeyahay mudane madaxweyne taariikhda ku gal in chapter-kaas ama cutubka aada soo xidho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu